Assalaamu calaykum. Qisooyinka iyo sheekooyinka jooxaynta aynu u aragno inay murti leedahay ayaynu ka soo qaadanaynaa si aynu uga kororsanno aqoon iyo waayo aragnimo. Maalin ayuu fuulay jooxaa mimbarka masjidka, markaasuu yidhi, "War ma garanaysaan waxaan idiin sheegi doono?" Markaasaa loogu jawaabay, "Maya." Inta uu mimbarka iskaga degay ayuu yidhi, "Maxaa laga faa'iidayaa mar haddii waxaan sheegayaba idinaan garanayn?" Maalinkii dambe ayuu fuulay isla mimbarkii, markaasuu yidhi, "War ma garanaysaan waxaan idiin sheegayo?" Markaasay yidhaahdeen, "Markan haa." Intuu mimbarkii iskaga degay ayuu yidhi, "Marba haddii aad ogtihiin waxaan idiin sheegayo, maxay faa'iido leedahay inaan idiin sheegaa?" Maalinkii saddexaad ayay dadkii go'aansadeen haddii uu su'aashaas mar dambe weydiiyo inay isqabsadaan oo barhkood yidhaahdaan, "Haa, barhka kalena maya." Markaasuu weydiiyey oo ku yidhi, "War ma garanaysaan waxaan idiin sheegayo?" Iyagana waxay u qaybsameen barhha yidhaahda iyo barh maya yidhaahda. Markaasuu isaga degay mimbarkii oo ku yidhi, "Kiina ogi, kiina aan ogeyn ha ogeysiiyo." Maalin ayuu jooxa oo dameerkiisa saaran damcaynin inuu yara yeeso. Markaasuu ku yidhi, "War jooxa, adigaba kuma aanan garan ee dameerkaaga ayaan gartay." Jooxana waxa uu ugu jawaabay, "Waa caadi, oo dameeruhu iyaga ayuunbaa is yaqaana." Maalin ayay gabadhiisu aragtay isagoo timirta lafta ku liqaya. Markaasay weydiisay, "Warsaad wax leedahay, xagaad lafaha u liqi?" Isaguna markaasuu ugu jawaabay, "Ninkiiga iibiyey wuu ii miisaamay oo lacagteeda igama uu dayn. Anna waxaan lacag siistay, ma daadin karo, ee waan cunayaa." Maalin ayuu jooxani weydiiyey, "Maydka ma in la hor socdo ayaa wanaagsan mise in la daba socdo marka naxashka lagu sido?" Markaasuu ugu jawaabay, "Muhimmad waa inaadan ahaynka naxashka saaran uun, ee meeshii aad doontaba mar." Maalin ayuu jooxa oo degaan marti ku ah ka lumay saab uu sitay. Markaasuu dadkii ku yidhi, "Haddii aydinnan saabkaygii sida ugu dhaqsaha badan iigu keenin, waad garanaysaan waxaan samaynayo." Maadaama uu ahaa madaxye weyntii qoomka oo laga haybadeysanayey oo haba xaraabeeyo ee in uu nin mas-uulan yahay la garanayey, waa la isxilqaamay oo helitaankii saabka ayaa dadaal kasta lagu bixiyey. Markii la soo helay ayaa lagu yidhi, "Jooxow, haddiiba la waayi lahaa saabkaagaas maxaad samayn lahayd?" Markaasuu yidhi, "Deeqabo kale ayaan haystay oo saab kale ayaan ka samaysan lahaa." Mar ayuu jooxa u yimid inay xigto ahaayeen oo uu dhib badnaanta iyo sharaaradda ku yaqaanay. Markaasuu ku yidhi, "Inaad er dadka wanaagsan waxaa loo bixiyaa muctasim billaah iyo mutawakkil billaah iyo magacyo wacwacan, ee aniga maxaad ii bixin lahayd?" Markaasuu ugu jawaabay, "Adiga acuudu billaahi ayaan kuu bixin lahaa." Mar ayuu damcay jooxa inuu safar galo. Agab qaali ahaa oo macdano ahaa ayuuna u sii dhiibtay ganacsade deegaankiisa ah. Markii uu soo laabtay ee uu ganacsadihii weydiistay ammaanadiisiina, waxa uu ugu jawaabay ganacsadihii, "Waxa macdanahaagii iyo birahaagii aad ii dhiibatay cunay jiir." Qaab uu u qabsado ayuuna garan waayey. Kadib inta uu jooxa dafay wiil yar oo uu dhalay ganacsadihii ayuu qariyey. Markii uu si walba u raadiyey ganacsadihii ayuuna weydiiyey jooxa. Markaasuu ku yidhi, "Waxaan arkayay wiilkaagii iyada oo uu dafayo oo qaadanayo shimbir." Ganacsadihii ayaa yidhi, "Sidee buu shimbir yari qof nool u qaadan karaa?" Markaasuu ugu jawaabay, "Sida ay jiirarku u cunaan biraha xadiidka ah." Mar uu garsoore ka ahaa maxkamad ayuu ninku eedeeyey dhowr qof inay ka xadeen. Kiisha ayaa laabi ugu jirtay, dhammaantoodna way dafireen. Balse jooxa ayaa xeelo degay oo yidhi, "Tuuggii waan ka dhex gartay nimankan oo markii uu kiishka qaadanayey ayay duni garhka kaga hadhay." Markiiba mid ayaa garhkiisa taabtay nimankii ka mid ah, isaga oo isla dunta iska rido ku naxay. Sidaas ayaana lagu ogaaday tuuggii. Sidoo kale, mar kale oo uu iyadana garsoore ka ahaa maxkamadda, ayaa qaabkaas oo kale niman badan loogu soo eedeeyey tuugnimo, waana la kala saari waayey. Kadib inta uu dameerkiisii midab madow ah ku dahaadhay oo mariyey, ayuu xeradii oo mugdiya dhex taagay. Markaasuu ku yidhi, "Dhammaantiin mid mid ayaan idinku gelinayaa xerada dameerka, dameerkana waa taabanaysaan. Kiina tuugga ahi marka uu taabto dameerkana, dameerku wuu ciyayaa." Kadib way wada galeen, mana uu ciyin dameerkii. Markii ay kasoo wada dhammaadeen ayuu yidhi, "Inta uu meel isugu keenay, soo kala fidiya gacmihiinna, mise nimanka kale oo dhammi waxay leeyihiin midabkii madoobaa ee uu mariyey dameerka." Oo way wada taabteen dameerkii, ilan maaha nima waxaday oo inuu dameerku ku ciyo ka baqaya e. Balse hal nin ayaan taaban oo gacmihiisu ay cadaayeen. Sidaas ayaana lagu ogaaday tuuggii oo waxa uu ka baqay inuu dameerka taabto oo uu ku qayliyo. Sidoo kale waxaa laga soo wariyaa inuu laba xaas wada qabay. Kadib inta uu safar ka soo laabtay, uu labadoodiiba u keenay
سلسيو او فسكود بلوغ يهي مد والبان انت او غارو سيي او كو يولي كاقار صدن غلادا سلسكن وحاو كترجم ايا جعيل كان سيد السايد كاكو وغو هايو اي مدوك دبايي لبدي دمر هايس قبتين او كومرو مينت او لبدو دا جعيل يهي مركاس او كو يولي وحان آدو جعلا هاي هاد باتينا سلسك بلوغا سيي سيدا سيي لبدي حاس اياك او قرع سنكو كالتاقين شيكوينك جوحي اللاقة دريما يو إن لو تيريو إيغانا وحا كميد آ إنو ماني وقف إيمي أو شيغي إن دمير كيسي أو لومي كدبنا وفرحالنا كلاباتي أو سجودي أو إلهي ومهان نغي هدي لوي ديي سببتنا وكو جوابي إلهي إيانو كمهان نغي إنان دمير كيغاس دوشي سسارنين مركي أو لومي أو آنو إلا اللومين شيكوينك قصو الكريا اللاقة سووريينا سيدوكلا وحا كميد آ إن مرقوريغي سغيلو كيردي كدبنا وشار كيسي ويديي ورچوحا محايا هيد غيلدي بحيسي مركاسو كويولي ورغميس كيغي او حدق سارنا ايار لولكو كسوار داعي مركاسو ننكي درسكو ويديي او محال لغيلسي مركا كلكاسو وقوشوابي كورن هديان كل حجري لها غميسك او حدق سارنا لها او سوار داعي لها سو ما آنا لسوار داعين او بربورين او دينتين دبعا شاكدن نوحي ويكتاهي كوي يوغ اللغي سمييي waxa sidoo kale la xusaa maalin isagoo cunaya cinab in xabadu afka ku sii waday ay ka dhacday uu la yiri walaal yaab runtii wax waliba way ka baxsanayaan wadka iyo dhimashada waxa ay ugu rakamida sheekooyinka laga dhadhansanayo in loo tiiriyay in mar isagoo 10 dameer oo awato uu siiri tiri kadibna umar walba 9 tiriyo oo ka wasaaran yahay ilaa uu marka uu ka digana uu 10 ka tiriyo kadibna inta uu dameerahi dibada ka kaxeeyay uu yiri waan iska lugaynayaa oo dameer ayaan kasbanayaa intii aan kori lahaa mid ee dameer khasaari lahaa mar ayuu nin soo martiyay juuxa markaasuu ku yidhi markii uu ka tagayay hadiyadan adiga ayaan kuugu talagalay waana wixii ku qaadisanaa ee aan haystay oo waa bakayle ee qaado juuxow wuuna ka aqbalay oo u mahadnaqay oo marti sooray maalmo kadib ayay niman badan oo wada socday yimaadeen gurigii juuxa way ku yidhaahdeen waxaanu nahay dariskii ninkii bakaylaha wuuna soo dhaweeyay oo marti sooray isagoo amaanaya waliba ninkii bakaylaha u hadiyeeyay waxaana uu ku sooray cunto marti qaada isagoo hadana yara jirdiidsan maalmo kadib ayay hadana niman kale oo raxan ah oo wada socdaa u yimaadeen juuxa oo ku yidhaahdeen waxaanu nahay dariskii ninkii bakaylaha ku hadiyeeyay markaasuu soo dhaweeyay oo marti ayay ahaayeen u dhaqaaqay sidii uu marti soori lahaa waxna uu keenay biyo karaya oo bayla oo aan waxba lahayn nimankiina way la yaabeen oo ka xanaaqeen oo ku yidhaahdeen waa sidee juuxa markaasuu ku yidhi maadaama aad tihiin dariskii ninkii bakaylaha kanina waa maraqii bakaylaha dariskii ninkii bakaylahow wax iyaguna ka mid ah sheekooyinka aadka u qosolka badan ee juuxa inuu marka gatay dameer saylad kadib isagoo sii lugaynaya oo dameerkiisii wataay laba tuug damacaan inay ka xadaan oo intay dameerkii xadhigga ka fureen oo midna dameerkii kaxeeyay kii kalena xadhiggii qoorta gashaday muddo haddii ay soconayeen oo juuxana aanu dhaadin ayuu daalay tuuggii oo gaabiyey juuxa ayuunba ku jeestay isaga oo isla xoog u jeed dameerka mise waaba nin waxa uu jeedayaa haddii uu ku naxayna waxa uu weydiiyey maxaa qofka kaa dhigay markaasuu ku yidhi mudana waxaan caayay hooyaday markaasay igu habaartay inaan dameer noqdo nin wanaagsan oo saalixa mooyaane cid kalena aanay i xorayn ee markan gacantaada soo galay waaniga caadigaygii ku soo noqday ee xore markaasuu iska sii daayay juuxa maalinkii dambe ayuu haddana sayladii ku arkay isla dameerkii oo taagan markaasuu yimi isaga oo la hadlayo oo kule ma mar labaad ayaad haddana hooyadaa cayday oo dameernimadii lagugu celiyey markanku gadan maayo oo ku xorayn maayo ee sidaas ayaad ahaanaysaa sheekooyinka la yaab kale ee laga soo wariyeyna waxaa sidoo kale ka mid ah in maalin juuxa uu suuqa dhex maraya uu nin dhirbaaxo kulul kaga gooyey markii waxnaaqay ee damcayn uu la dagaalamana uu ninkii ku yidhi warista jiwan kula kaftamaye yacni branka bay ahayd dhirbaaxadu juuxana uu ugu jawaabay inay garsooraha isula tagaan ninkana garsooraha ayay saaxiibo ahaayeen oo isku halleyn ayuu dhankaas ka qabay kadib garsoorihii ayaa ninkii ku xukumay inuu 20 diinaar oo ciqaabisa siiyo juuxa ninkiina waxuu yidhi waan soo qaadayaa oo wuu tegay kadibna muddo aad u dheer ayuu maqnaa oo soo laaban waayey markii ay aadka u raagsadeen ayuu juuxa soo kacay oo garsoorihii uu dhirbaaxo dhig iyo dhaban ku fujiyey markaasuu ku yidhi qaado adigu 20 diinaar marka uu kuu keeno
oo iska baxay kigama geyoonayno qisooyinka juuxa barnaamijkan intiisa murtida iyo inta ay u egtahay in laga sameeyey oo ay maadaysi tahayba inahaas ayaynu ku ekaynaynaa barnaamijkan aynu ku soo qaadanay qisooyinkaas juuxa wasalaamu calaykum